golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa mar kale shirka yeeshay xaaladda qasan ee ka taagan siyaasadda dalka Soomaaliya oo ka dhalatay doorashada lagu muraysan yahay xilliga ay qabsoomayso. Golaha amaanka ayaa kulankooda shalay albaabada uu xidhnaa, iyagoo warbixin ka dhagaystay ergeyga xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan. Wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey ee golaha uu ka yeeshay Soomaaliya tan iyo intii muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo oo weli sharci ahaanshaha muddo kordhinta lagu muransan yahay. Golahu muu soo saarin bayaan cad oo kulankooda qeexaya, balse dowladaha xubnaha ka ah golaha ayaa warar kala duwan soo saaray iyagoo sheegay qodobada ay kaga hadleen kulanka ay albaabada u xidhnaayeen. Dowladaha golaha qaybta ka ahaa ayaa xusay in golahu uu soo jeediyey in si degdeg ah ay dhinacyadu ugu laabtaan teendhada Fiscioni si mar kale loo bilaabo wadahadalka doorashooyinka, iyagoo ka soo horjeedsaday muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda dhexe iyo baarlamaanka. Golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa tilmaamay in la hirgeliyo heshiiskii doorashooyinka ee sanadkii hore bishii Sebtembar, kaasoo ah kan ugu dhow ee xal lagu abuuri karo doorashaduna ay ku qabsoomi karto. Maxamed Farmaajo ayaa isagu weli ku adkaysanaya sharci ahaanshaha muddo kordhinta golaha shacabku ay u sameeyeen, balse wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal. Mucaaradka Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo beesha caalamka ayaa dhammaan ka soo horjeedsaday qorshaha Farmaajo ee doorashada oo muddo kordhina hadda. Weli lama oga sida uu xaalku noqon doono, iyadoo dhinacyadu ay ishayaan welina Farmaajo aanu helin cid taageersan muddo kordhinta loo sameeyey. Khadar Heybe, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa Telesom.